maanta waa maalinta loo asteeyey maalinta dalxiiska Puntland oo ku soo beegmay 29 Oktoobar 2025 runtii meeshaan aan taaganahay waa Mareera Beach Puntland Boosaaso waxaan taaganahay Sambangi baan hadda taaganahay oo runtii wuxuu bixinayaa adeeg kala duwan marka in waa ku faraxsanahay waxyaalo inay ka faa'iideystaan waxa way ganacsiga waxa way gudaha ama local business-ka wax la yiraahdo marka waxana iga dhigan tahay I'm very excited aad baan ugu faraxsanahay meeshan quruxda badan iyo jawigan alxamdulillah rabbil caalamiin dawladda Puntland waa ku mahadsan tahay inay dadka meel ay moodkooda ku soo saxaan dadkan farxad bay u baahan yihiin dadka hadii la helo meel lagu farxo oo tourism ah waxa weeye waa istaraatiijiyad ay ka leedahay baa way dadku waa diiqadaysan yihiin bulshadu iyada diiqadaysan marka meel la tago oo lagu soo farxo adduunku waa leeyahay meel lagu soo qayliyaa jidho oo la tago oo dadku farxadooda maaragtay iyo moodkooda ay ku soo saxaan marka Puntlandna waxay uga dhigan tahay in dhaqaalaha ka soo galaya job creation ba abuurmaya small business-ka ba ka faa'iideysanaya isdhexgal bulsho oo foreign-ka dadka imaanaya bulshada isdhexgalaysa marka waa maasantii bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin aan joogno xeebta Mareera oo loo asteeyay toddobaadka dalxiiska waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dawladda Puntland oo noo suurtageliyay inaan si amniya ku damaashaadno waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo qayb weyn qurxinta meeshaan iyo ka qaatay Sambangi oo halkaana nagu guddoonsiiyay hadiyada qaali ah waa adeeg bixiye cajiib ah waxaan oran karaa dalxiisayaasha Puntland iyo goobta la qurxiyaba waa mishiinka dhan ay ku kala socoto Sambangi alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay waa mahad iskale maanta halkan soo keenay dhammaan bulshada reer Puntland ba halkan ku sugan waa maalinta dalxiiska Puntland runtii aad baan ugu mahadcelinayaa dhamaantood si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa Sambangi oo runtii role muhiim ah ka ciyaartay in bulshada halkan isugu timaado sidoo kale tana kambaniyada kale wax dheertayadu hadiyadayna siisay waa soo dhaweynaynaa insha Allah bidna kan waxaan leenahay baraare iyo barwaaqo Sambangi Bank for